kula looga hadlayo doorka ururka naafada ayaa ku yeelan karaan arrimaha doorashooyinka ayaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Galkacyo ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah dadkii soo qabanqaabay kulankan ayaa ugu horeyn ka hadlay runta casharada aan idiin keenana oo ku saabsanaa dadka baahiyaha gaarka qaba iyo cashir kale oo ah doorashada habka ay ugu shaqeynayaan. Runtiina waa aad iyo aad ugu muhiim tahay. Mid kale waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, waa magaalada ugu horreysa aan soo gaarsiino ama maamulka ugu horreeya aan soo gaarsiino casharkan. Ku hadlaya magaca ururka Aado, ahna xubin ka mid ah, waxaan rabaa in aan u qeexo naafada degmada Galkacyo mashruucan horumarinta ka qaybgalka siyaasadda dadka naafada ee Soomaaliyeed. Ururka soo gaarsiiyey degmada Galkacyo, inaan idin qeexo, waxaa soo gaarsiiyey degmada Galkacyo mashruucan horumarinta dalada naafada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ka soo qaybgalayaasha ururka naafada ayaa dareenkooda ka hadlay. Seminaarkana loo qabtay waa seminaar aad iyo aad u qiimo badan, dadka naafada awood siinaya. Waxaan ka faa'iiday waxyaabo badan oo maartay doorashada qaranka ku saabsan. Naafada hadda waxay aaminsan tahay inay waddadii ay u mari lahayd doorashooyinkaas ay baratay. Ilaahay baa uga mahad celinaynaa. Doorashada ugu qaybgeli karnaa shuruucyadii doorashooyinka oo ku qaybgeli lahayna dan waan baranay. Sidoo kale waxaan la wadaagaa dadka naafada, qofka lixda lixaad hadduu ku maqan yahay, keliya waxaa naafaa qofka maskaxdiisa luntay. Anaga qof kastoo shaqsi oo bini'aadana oo lixdiisa lugood qabo, inta xuquuq dowladda ku leeyahay oo kale ayaan ku leenahay. Madaxa arrimaha bulshada degmada Galkacyo oo soo xiray kulanka ayaa sheegay inay dhiirigelinayaan dhammaan dadka u dooda ururka naafada iyo ka qaybgalkooda arrimaha siyaasadda. Waxaan aada ugu faraxsannahay tababarkii ama wacyigelintii laba maalmood socotay lagu dhiirigelinayo doorashooyinka, si gaar ah hay-adda aysan naguma cusba waxay wax ka wadaa doorashooyinka degmada Galkacyo ka socda. Waa hay-ad maamul wanaaga iyo doorashooyinka degmooyinka ka shaqeysa iyo doorashooyinka guud, si gaar ah ugu mahad celinaynaa. Waxay kaloo noo sheegeen maalihii u horreysay ururka naafada tababarkooda laga furay inuu yahay ama casharada Galkacyo inay tahay, waa ku dhiirigelinaynaa iyadana. Waxaan leenahay waxaan rajaynaynaa mar dhame aan noo soo noqnoqotaan. Cabdilcasiis Haykal, Raadiyaha iyo Telefishinka City, magaalada Muqdisho.